طلب ونحسن دمان تيمبا وما لين الخميس بيشا سبتمبر نايت هاي سغالي طبان سنة كلا بدكون يلواتان يأفرتا هل كان نقدر يسنا يسنا ولان تاب سوماليا إذا عد SBS أو سيتو سينك جاي من السو استوديو عنا كلنا مقالة ملبن ما يعجونا وحسن شامع وركب ما أنتنا وح هو وين قرحيو كرد عي قلب كلا سكولا حريرو أي وكتوكي غليرادو أي لباتن قف كدلي تد كبدن أفر بقول يكنتنا كلا وعمي weerar cusub oo ka dhacay dalka Lubnaan. Shaqalaanta dalkan Australiana waxba iskama bedelin bishii August iyadoo shaqo bixiyayaashu ay wali doonayaan inay dad shaqaaleystaan. Bangiga dhexe ee Mareykankuna waxa uu jaray lacagii dulsaarka ahaa markii ugu horeysay muddo ka badan 4 sano. Ugu yaraan 20 qof ayaa geeriyooday halka 450 kale ay ku dhaawacmeen Lubnaan kadib markii qalabka la iskuula hadlo ee walkie-talkie-ga la yiraahdo iyo taleefannada casriga ay ku qarxeen dalka Lubnaan. Qarxyadan ayaa u muuqda mowjadii labaad ee weeraro lagu qaaday dalkaasi kadib markii 12 qof lagu dilay 3000 oo kalena ay ku dhaawacmeen shalay kadib markii kumanaan qalabka Beijeriska la yiraahdo iyagana la iskula xariiro lagu qarxiyay dalkaasi Lubnaan qalabkaas oo ay lahayd kooxda Hizbullah iskulana hadli jireen Hizbullah iyo dawladda Lubnaan ayaa ku eedeeyay Israa'il weeraradan laakiin dawladda Israa'il ayaa iyadu diiday inay ka hadasho hoggaamiyaha guud ee qaramada midoobay Anthony Guterres ayaa ka digay in qaraxyadan qalabka la iskula xariiro oo lagu beegsaday kooxda mintidiinta ee Hizbullah ay tilmaan u tahay khatarta in dagaaladu Lubnaan ay ka sii qarxaan tan ayaa imanaysa kadib markii raadiyoga walkie-talkie-ga la yiraahdo ee la iskula hadlo oo ay Hizbullah isticmaalaysay ay ku qarxeen koonfurta Lubnaan iyo xaafadaha koonfureed ee magaalada Beirut. Ugu yaraan mid ka mid ah qarxyadaasi ayaa ka dhacay meel uu ka socday aaska dadkii hore ugu dhintay weerarkii ka horeeyay ee qalabka Beijerisku ay ku qarxeen dalkaasi. Mr. Guterres ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax kasta la sameeyo sidii looga baaqsan lahaa in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Dawladda federaalka ee dalka Australia ayaa iyadu ka aamustay cod loo qaaday qaramada midoobay oo ku baaqayay in Israa'il ay soo gabagabeyso soona afjarto joogida sharci darrada ee ay ku joogto dhulka Falastiiniinta. Codkaas oo xalay ka dhacay magaalada New York ayuu golaha guud ee qaramada midoobay waxa uu cod u qaaday qaraarkan ay soo bandhigeen wakiilada Falastiiniinta u jooga qaramada midoobay. Kaasu looga dalbanayay Israa'il inay soo afjarto joogitaanka sharci darrada ee ay ku joogto dhulka ay haysato ee Falastiiniinta muddo hal sano gudaheeda. Qaraarkan ayaa waxa ahaa ugu codeeyay 124 dal halka 43 dal oo Australia ay ku jirto ay ka aamuseen. Israa'il, Mareykanka iyo 12 dal oo kalena maya ayay ugu codeeyeen qaraarkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda dalka Australia Penny Wong ayaa sheegtay in haddii sida uu u qoran yahay qaraarkaasi wax laga bedeli lahaa ay Australia taageeri lahayd. Tirada dadka shaqala'aanta ee dalka Australia ayaa waxba iska bedelin baa la yiri intii u dhaxaysay bilihii July iyo August iyadoo shaqo bixiyayaashu ay qoranayeen dadka badan sidii la qiyaasayay bilahaasi. Tirada shaqala'aanta ayaa halkeedii joogta oo ah 4.2% bishii August ee la soo dhaafay. Dalka Mareykankana bangiga dhexe ee dalkaasi Reserve Bank la yiraahdo ayaa jaray lacagaha dulsaarka isagoo jaray 4.5% kadib markii uu walaac ka yimid shaqalaantaasi kordhaysa ee ka dhacaysa dalka Mareykanka. Waa markii ugu horeysay ee lacagaha dulsaarka la jaro wixii ka dambeeyay bilowgii sanadkii 2020-kii kadib markii lacagaha dulsaarka ay gaareen wax ku dhow 4% maadaama lala dagaalamayay faafkii xanuunkii coronavirus-ka. Dhanka cimiladana magaalada Melbourne roobab iyo 16, magaalada Sydney-na waa cadceed iyo 27 degree, halkii Australian dollar maanta waxaa lagu sarifayay 67 senti oo lacagta Mareykanka ah.